ayadoo wali kayda ma geli karaysaa baa isweydiinta tahay sharci ma buuxin karaysaa waa maya waxa u diiday qodobka 87aad faqrada 10aad baa u diideysa maadaama xisbigiisi ka baxay xaq u male xuquuqna u male inuu buuxiyo mabdiiyan iyo sharciyan ba golaha wakiilada Soomaaliland oo ka kooban 28 xubnood waa markii koobaad ee xubin kamid ah golaha wakiiladu ay banaanaato golahan hadda ku fadhiya kuraasta waxaana baneeyay xubintaasi Allah u naxariistay xildhibaan Nuur oo kamid ah xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Awdal ayaamihii hadaba ugu dambeeyay waxay hadal hayni ka taagneyd cidda buuxinaysa xubinnimadii golaha wakiilada ee xildhibaan Nuur uu ka baxay garyaqaan Mubaarak Maxamuud Cabdi Fallaag ayaanu su'aashaasi hor dhignay bal sharcigu waxa uu ka qabo marka ay asbaabta ku xusan qodobka 10aad ee dastuurka ee 5 faqradood ka kooban ay timaado oo xubin golaha wakiilada ah oo kursiga fadhiday ay asbaabta ku banaanaato waxa sharciyan buuxinaya xubintaasi xubintii xisbigiisa ka mid ahayd ee hadhay cod ahaan ku soo xigtay ayaa sharciyan buuxinaysa sida uu qabo qodobka 87aad sida uu qabo ee heerka doorashooyinka guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii su'aasha kale oranaysa sidee bay xubinta lafteedu ma waayi kartaa haa way waayi kartaa mabdiiyan xubintaasi amba sharciyan waxay ku jirtaa xisbi codka xisbi bay ku heshay xuquuqda xisbi bay ku heshay haddii xubinti ayada lafteeda kaydka ahay intii aan ay ka baxdo xisbigii ay ka tirsanayd ee xuquuqda iyo codka ku heshay ee ay ka tartantay ay ka baxdo ayadoo wali kayda ma geli karaysaa baa isweydiinta tahay sharci ma buuxin karaysaa waa maya waxa u diiday qodobka 87aad faqrada 10aad baa u diideysa maadaama xisbigiisi ka baxay xaq u male xuquuqna u male inuu buuxiyo marka xubinta marka la isku soo duubo waxa xisbiga marka hore kay xubna kayda buu leeyay waxa xubinta ku soo xigeysa xubintii kaydka koobaad ahayd haddii ay xisbigeedii ka baxdo waxa loo gudbayaa xubinta kale ku sii xigta ee xisbigii ku baaqaya saasay noqonaysa ayaa buuxinaysa oo ku sii xigta ilaa saa u sii soconaysa sharcigu sida uu sheegayo goorma ayaa markaa xubinnimadu ma marka urur gashaa ma marka xisbi gashaa ma marka goorma horta laba meelood baa ayaan doonayaa inaan iftiimiyo mid marka la furo ururada iyo tartanka golayaasha deegaanka oo lagu maamulayo xeerkan xeer lambar 14/2010 xubintu lixda bilood ee dambe xubinta golaha deegaanka iyo xubinta golaha wakiiladii xisbigii ay ka tirsanayd amba ururkay ka tirsanayd wuu ka bixi karaa urur iyo xisbi kale uu ku biiri karaa amba xisbi wuu furan karaa waxaa lagu maamulayaa taa xeerka 2010/4 ta xubin golaha wakiilada ah oo fadhida oo kursigii fadhida haddii ay banaanaato amba uu iscasilo amba uu dhinto amba xanuun uu ku yimaado xilkii u gudan la waayo amba ciqaab iyo dembi maxkamad ka horacda ku dhaco oo ay lagu cadeeyo oo lagaga saaro xaalad amba shuruudihii uu ku yimi mid ka mid ay burto oo logadaa laga ogaado dadna saa lagaga saaro marka asbaabtaas uu xubinti ku banaanaato waxaa la eegayaa xisbigii uu ku jiray uu ka soo tartamay yaa kaydaho cod ahaan ku xigo ugu cod badnaa xubintii baa loo tegaya haddaba waxay isweydiin tahay xaaladda marka qofku uu tartamayo xaaladiisa la eega dug sare ma ka baxay ma caafimaad qabaa xilli jidahaan iyo maskaxaan ma u gudan karaa sida status qofka xaaladiisa marka la eegayo marka uu kaydkayna xaaladiisa baa la eegaya oo waxa ugu horeysa xisbigii ma ku jiraa horta haddii uu xisbigii ka tegayo uu xisbigii meel kala galay xaq uma laha xuquuqdii uu xisbigaa ku helay in isagoo meel kale jooga inuu double f sameeyo haddana xisbigii galo marka uma banaana saasuu isaguna ku waayey dad badan waxay isku qaldayaan xildhibaanadii golaha wakiilada soo baxay xisbiyadoodii qaar baa ka baxay xubintan kaydka ahi maxay kaga duwantay waxay kaga duwantay wariga kuu sheego labadan xeer ee xeer lambar 19/2020 iyo xeer lambar 14/2010 baa lagu kala maamulay waxayna joognaa oo ay xildhibaanadaasi kaga tegeen qodob ayagoo deliishanaya qodobka 12aad ee xeer lambar 14/2010 iyagoo adeegsanaya
ما دابو لفوري ورادي يدي دورشدي غلاش دي جانك هل كايو دلشن يا واتن ليدي ويكبي هكران ور ام بحس بنو كبير كران ام بيا بحس بفرنكرا تا قطب كاسا رخصة دابحي حير كاسا بحي لكن وحالوكا لما مولين وكردوين قطب كان ام بحير كان كوبي سجاشنات أني مكاهد لني فقرة دي السنة ده حلقوما كايت كوك لقوما عمولية سؤال شنو حوي حبنتي كايت كاهيد هدي أي حس بيجي أي كسو بحدا كايت كاهيد كتشوكتو أو شجادي يقولها وكيلة ده حبين فرد ده بنانا توش لحس بيجي دي توماتيك الحبين تسبب حنيس لكن هدي بروبلم يميو أي أمبا ده أي يد واحد من تسبب طعته وحبنتي كب حدا حس بيجي بقى حقو ملحا عدي كسو حكتم ببوحينيس واو اسبوع كسو في عايز احيو ما تكيشي سماح ما شاء الله سيح معاك كشو بصلي واحد كشو بتحيل مفرم طبان دولار بات كشو بان كرتا شن بات كشو بان كرتا شن يتون بات كشو بان كرتا لبات هم بات كشو بان كرتا